واروع كلا والله ما يا قبل كبرادر قبل كبرادر دقيقة دقول يا كل ما يقول كيلا ما أرد على يا شودي درا داتيان انت كو درا داتيان حدو دي كايا سو درسا قلبك وحكو دعان لياوي قلبك وحكو دعان لياوي انت لا درا داتيان oo hal gool la siyaa markay farxeen ala yiri dhac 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 la hooya allahu akbar wixii galmudu ku dhacay ayaa la yaabay ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo maantay ay ku madlanaayeen gobolka banaadir iyo galmudug ayaa ku soo idlaaday hal iyo labo iyo galmudug oo afka loo daray halka ciyaartooda maamulka gobolka banaadir waxay ku xaqiijiyeen إن أيهين أولاد العاصمة أيغو ديدا يا مرنبا إن كوبكا مامول غوبلاد يدا يو غوبالكا بنادر بنانكا لوب بحيو أو ديارد لسارو تاو عايغا سيطران ويلشي مالمهان برها بلشادا كاقيلين هاي أول هاي كوبكاني وا ميليسي يهي ما انتي ميل اي كبحرين أو عد إيا جان سارين لما أركو ciyaartoydi galmudug oo boostiyaalka laga soo dadaba tuuri jiray laga soo dadaba ridi jiray laga soo dadaba ridi jirayna maanta wax boosti ka qora iyo wax ka hadla iyo wax juuq ka yiraahdo yamtay galeen yaa sababay ma taqaanaa dhibaatadaas ciyaartoyda gobolka banaadir oo yiri annaga oo marti naloo yahay ee caasimadeenni la joogo in hoggaanka nala kala wareego ma ogolaahayno hoggaankana annaga wadana yiri oo laylinayna koobkana caasimada dhexdeeda ayaa lagu haynayaa diyaaradna in la saaro habeenkii xalay tagay waayey yiraahdeen habeenkii xalay tagay dadka galmuduga u fagfag babneeday maanta afka ciidda u dareen horta afka ayay ciidda u dareen wax badanna waa damacsanaayeen laakiin rag badanaa soo socdo oo afka ciidda loo dari doonaa hadalkayga iga dhagaysta ciyaartooyda gobolka banaadir cimaamadooda lama qaadan karo cimaamadooda lama haysan karo horta galmudugna hadday fafag badnaayeen waxaa la yiri waxaa tahay waa lagaa yahay waxaa tahay waa lagaa yahay ma maqli jirto maanta hanki ay la soo galeen garoonka iyo hadalladii baraha bulshada loogu sheekeeyey oo la yiri koobka dhuusa mareeba laga dejinayaa maanta waxaa la yiri riyaa la idinkugu sheekeeyey riyo laakiin runti waa tanaa baa la yiri runti waa tanaa haddii riyo la idinkugu sheekeeyey oo goolkiina facebook dhexdeeda laga tuuray annagu waxaa la yiri cagtaan ku tuurannaa haddaad boostiyaalka ku tuuratiin goolasha ood guusha facebook ku qaadatiin annagu cagta iyo ciribtaan ku qaadannaa baa la yiri waan idinka wadanaa nama taqaaniin ee ordaha gurigiinu u hoyaada guuldarada dhabarka saarta nabadgelyaa la yidhi ordaha waa la diray wiilashii galmudugaabta waa la macasalaameeyey hoggaankana waa lagala wareegay galmudugay wixii ku helaan la yaabay inta ku daraa daajiyaan hadhow dib kuugu soo darasaa waxay helaan la yaabay galmudugay nabarkii idinku dhacay nabar aan darro allah idinkaga dhigo war waa ku maadsantiin daawashadiina muuqaalka iga sheer garaya oo laagta ku qabta meel sheegaa waan garaad nuur xuseenna farowda ku soo qabta channelkayga youtube ee hanmaal media subscribe-ta dhac ku dhaaga malaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya war waa ku maadsantiin daawashadiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu